وحلي على وحي وحقبضها أما بيها النقطة أما نلش كنا دتكم بهنا هنا إنه قبلنا واجبة دتكم أو صان غنا يا حفدي نيم مكان تين الدكتور ماشين يرن ماشوا ولا يسوي من يا بيرهن علي يو شمال يا قيب صدقني من بالله يرمن بحينه ولا يسوي من يا هود كيف وين وين وده وضل هنا تنا وين وضل لنا رجنا وده ركسي في دينا يرجنا وسي شوقي تانا ويسرورين إنسان هدي على إلى هذا waxa kale oo aan halkan kelmad kaftan oranaya Cali waran cado hadii goor madaxweyne lagu yeero ayaan idin sheegay halka madaxweynimadu ka raacday suldaanka iyo qasaaliye baan halkan ku yiraa kaftano madaxweynimada horta anaa sabab ahaa Cali aad uma sheego u qariya waxa Cali waa aragteero de wax leena wixii qurux badan iyo wixii wanaag asaga jecelnaa inay dhirca ka mareen annaka oo rag badan oo xisbigii wadu daawgeedeen oo ku jira markii 2019kii xisbigii la wareegay kulmiye la wareegay taladii dalka waxaan xisbigii waan isugu soo hadnay Cali intii ay isku deegaanka ahayd magaca wada sheeganeysa gaar buu noo shiriyay wuxuu ku kursiga waligiinay saxaq wax laga ma dhigina maanta aniga halaysiyo magacaas uu noo isticmaalay dabadin tayadii kale waanu seegnay rag badan baahan lahaa markaa gurigeyga lagu shiray anigu dadka kuma haasaawiyo waxaan jirin markii lagu shiray waa la isqabsaday axmed xasan ciyaal miyuu meelan joogaa ragii buu kamid ahaan kalaay waliba kharashka badan markaa ka baxay nin kale oo reer ooga baa kamid ahaa sida deegaanka reerka ah dhowr nin baa jiray aniga laftaydu wax waa jireen dabad markaanu shiray qolo nagu wada sheegay magac buu noo wada bixiyey isugu kaayo ururiyey dabadeed wuxuu magaciinaas nooga hadhaa doorkan maanta waanu yeelay Cali waanu yeelay aadna waanu uga ololeeyey marka waxa weeye inta quraan calaamadinaya Cali wax badan kale sheegi maaye Cali horta marka ugu horreysay isxaaq keligii bay soo haysta waxaanu doonaynay magacii wax naga soo qaaday inuu isxaaq dhex dhigo oo idha war waxna la soo siiyey ينادسا عبد الرحمن حوغم باكو صاحري ما نتي دبا عبد الرحمن حوغم الا دبا قمنيا بقى سنقول وان كان رير كيما كاين نيكا بالقوا علو مركا ادغو هوشا سواتي نغا سبلتي هير كان على دي مو قريه ولا شيغا ورغي ديني ان مركا انو ايمكا اوتي عبد الرحمن ما نتي دويدي شيغي انو وخا ما دونتو لكن بلا مركا الى وخا لا سو دونتا haddii baa dhacday waan ku dhacalay oo imka day in laynaba soo doonto kulmiyo ogolaado waxa Cabdiraxmaan ka shakiyay anaad dhisaysaa ay imka dhugo ogaada intaas aanu waxba dhigay marka waxaan ku soo gaabinayaa oo wasiirka ku wareejin doonaa dhaamkan maanta aynu dhigayna waa dhaam qaali runtii sida Cali sheegayna markii la keenay miiska waxaanu cabanaa hadii goor deegaankeena xagga soo xiga in daaxba la dhaafdhaafiyay waxa la sheegay riigagii iyo wixii aan doonaynay dee waxa la sheegay in aanay biyeen u dheer yihiin dabeedna sababta madaxweynuhu soo gudbiyay waxa weeye war hadii riigagii gaari waayeen wixii kale ah la qaban karayo biyo xagana loo badiyo waa maqleysan xaj saalax ood weyne halkan imanka dhaawankii ugu weynaa laga sameeyay kanaana u weyn intii imanka dhaaf la sameeyay marka wixii kalena way daba socdaan waxaanan qabaa biyaha la leeyahay inaka way naga fogaadeen wax ka wanaagsan baa inaka dhulkeena ku jira idinkuna waa ogtiin batroolkii baa fadhiya nin kastoo biyo haysta iyo nin kastoo macdan haysta lacagta batroolka inuu kaga iibsanayna waxooda inaka ka biyaha haysta inaka ka dhul qaadisan marka berito marka dee surveygi waa ogeydeen markii assessment la sameeyay waa tii la sheegay inay ilaa halkan ilaa salaxle إلا برعدو شيدا أي بوحدو مركا تانا دادكو دينا عوري ما يه بري مركا إلهان بطرورك حقي إنو نبا لغا هلا يه نافتا دي دي بيه با نقو يرا دي أي إنو إسكاد دي إنو بطرورك ما بدو واد حد دابا لغو دي كيو غور رينا واكاني مكا برعدو شيدا لغا براوي تاسنو وا بشاري يه دي ديلو وحان چعلا هاي إن دادكو قعما إسقب صدان ووناك قعما إسقب صدان يه وحقابتكا deegaamada horumarayna dadkeeda horumariyay runtaan idin sheegayaa dawladdii ma horumarin ayaga iskaashaday ayaga wax qabsaday iskuuladii boarding ka laga dhisay dad baa dhisay
ودوين كيما لا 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 ديسي دولد وحيكو خصبان تاي مركا داتكو وحبلاهو إنا يقنو وحكو درتو هديك لو يكشفان تاي دولد داش دولد دبريا وحبال لولو متاقي وارقون ديك باعلا سميستا وقوديا لا سميستا مركا دو حاقا بلو دو سندول لاي كو تاي دولد دو أما هكا كان تاي دي يقالو أما ميزاني دا هكا سميسي إنا وحقبتو إنتانا ويدن كو بشارين إيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.